Assalaamu calaykum asxaabteena ku xiran janaalkeena Garasho. Maanta mawduuceena waxaan kaga hadli doonaa magaalada Nairobi. Maxaad ka taqaanaa Nairobi? Maxaa maskaxdaada ku soo dhaco markaad maqashid magaalada Nairobi? Haddaba mawduuceenan maanta waxaan ku lafaguri doonaa taariikhdii ay soo martay Nairobi tan iyo xilligii gumeysigii iyo maanta. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, like noo saar si ay nagu noqoto dhiirigelin. Hana naga iloowin subscribe si aad ula socotid muuqaal kasta aan soo dhigno barteena YouTube-ka. Fadlan taawo gambaleelka si aad ula socotid daqiiqad kasta aan wax soo dhigno. Ku soo dhawow mawduuceena maanta. Nairobi waa caasimadda dalka Kenya, waxaana degan dad gaaraya ilaa iyo ku dhawaad 5 milyan oo qof. Magaca Nairobi waxa uu ka yimaaday afka Masaayda, waxaana laga wadaa biyo qabow. Nairobi waa magaalada afraad ee ugu weyn qaaradda Afrika marka laga reebo Qaahira oo ah carigaas iyo waddanka Masar, Lagos oo ah magaalada ugu weyn Nigeria, iyo Johannesburg oo ah carigaas iyo waddanka South Africa ama Koonfur Afrika si uu haddaba qof kasta u yaqaano. Lama oga ilaa iyo hadda inay ka weyn tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Nairobi waxaa la aasaasay taariikhda markay ahayd 1899, waxaana waqtigaasi la rabay in laga dhigo meel train station ah ama meel ay ku hakadaan tareenada ka soo baxa Uganda isla markaana soo mara Mombasa si ay u istaagaan Nairobi. Magaalada waxaa la bedelay sanadkii 1900 marka oo dab wada qabsaday magaalada oo dhan. Taariikhdu markay ahayd 1907, Nairobi waxay noqotay caasimadda bariga Ingiriiska oo markaasi la isku dhihi jiray wadamada Uganda iyo Kenya. 1963 waa markuu waddanka Kenya xornimada qaatay, waxaa magaalada noqotay caasimadda dalka Kenya, marka oo lagu dhawaaqay inay Nairobi tahay caasimadda dalka Kenya. Nairobi waxaa ku yaalo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport oo lagu qiyaaso mid ka mid ah garoomada ugu weyn Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Wuxuuna ku yaalaa geeska magaalada, iyo garoon kale oo asagana ku yaalo geeska kale ee magaalada ka mid ah, laakiin uma weyna sida Jomo Kenyatta. Magaaladu waxay leedahay 3 laami oo waaweyn oo kala taga Mombasa iyo magaalooyin kale oo yaryar, iyo mid tago garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta Airport. Nairobi waa mid ka mid ah caasimadaha ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida, khaasatan Bariga Afrika ama qaaradaba iskaba dheh. Tan iyo intaan soo gelin doono muuqaalkeena kan xiga, waa sidaas.